daawada boogtahay in carwada caanka ah ee iibinta agabka xarigada ragga ee Turkish Steelbro ay sanadkan cusub ee 2024 dunida dacaladeeda kaaga keentay safar cajiib ah oo ay ugu tala gashay ciidka bisha barakeysan ee Ramadaan. Adeegyada cajiibka ah ee ciidkan ay bulshada ugu tala gashay hooyga xulka iyo xarigada ee Turkish Steelbro waxaa ka mid ah iyada kala duwan ee agabka dhaqanka dhalinyarada iyo waayeelba gaar ahaan macawisaha cajiibka ah qoyaasha shaalka ah umaamadaha dhalinyarada iyo khamiisyada u gaarka ah isla markaana ay caanka ku tahay carwadu oo sanadkan si cajiib ah loo nashqadeeyay garamaanta iyo funaanadaha xaragada dhalinyarada saraawisha jeemiska ah oo midab walba leh ayaa iyaguna sanadkan ku diyaara balaynu eegna kabaha waa sandaladii oo nooc walba leh kuwii dhalinyarada iyo kuwii dadka waaweynba gestan kalena soo eeg waa isboortiska casriga ah ee waqtigan laga xidha dunida way berber yaalaan dhammaanba kabaha buurka oo nooc walba leh yar yar iyo waaweynba softi jeemisyo casri ah oo ay weheliyaan shaarar duna ayaa iyaguna qayb weyn ka ah safarada cajiibka ah ee sanadkan Turkish Steel macaamiisheeda u diyaarisay. Hoyga xulka iyo xaragada ragga ee Turkish Steelbro waxaa kugu diyaara shaqaale carbisan oo ka shaqeynaya raalligelintaada.